wasiirada dowladda federaalka soomaaliya haddana wasiir ku-xigeenka cusub xildhibaanada dowladda federaalka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wasiiradii hore oo aan filayay inay nala joogaan laakiin uma jeedo hadda waa salaaman yihiin safiiradii hore ahna la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda xogeeyaha joogtada ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta mudanayaal iyo marwooyin kulligiin waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waana idin soo dhaweynayaa waxaan si gaar ah u soo dhaweynayaa wasiir cabdisaciid muuse cali iyo saaxiibkay wasiir ku-xigeen maxamuud cabdi xasan bekos waxaan idin leeyahay xilka culus ee laydin igmaday gaar ahaan waqti xasaasi ah oo isbedello ka socdaan geeska Afrika dunida carabta iyo dhammaan geopolitics-ka ku gadaaman waxaan si niyadsami leh idin leeyahay ilaahay xilka idin fududeeyo haddii aad tala iga baahataanna diyaar baan idin la ahay just ask marka labaad waa mahadnaq muddadii sanadka ahayd ee aan hayay xalka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ii ahayd sanad aada u qiimo badan shakhsiyan iyo shaqo ahaanba personally and professionally satisfying waxaan fursad u helay inaan dadka iyo dalka u adeego waxaan fursad u helay inay dadku igu bartaan shaqada waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iis wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya oo fursadaas i siiyey waxaase xaqiiqa ah inaan la iska indhitiri karin in mashiinka shaqadaas waday ay ahaayeen shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda kuwa gudaha jooga xarunta iyo kuwa dibadda jooga waxay la tahay isu mahadcelinteenna sida xogeyuhu sheegay iyo waa noo dambeyn doontaa waxaanse halkan ku qirayaa inaad tihiin halyeeyo u dhabar adeegay kuna shaqeeyey duruufo adag sharaf bay ii ahayd inaan muddadaas idinka mid ahaado marka saddexaad waxaa la yidhi magaalo waa madal inta joogtaana waa marag muddadii sanadka ahayd ee aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibaddu waxay gaartay guulo waaweyn hase yeeshee hadda ayaa dagaaladii ugu muhiimsanaa ina hor yaalan waxaan ku jirnaa xilli doorasho oo xasaasi ah waa in cidda loolanka nagula jirta aysan naga faa'iidaysan waqtiga aan annaga siyaasadeenna gudaha ku mashquulsannahay tan dibadda waa in gaar laga hayo geedigu waa adag yahay rag adag oo xigmad ku hogaamin karana waa tihiin annaguna waa idin garab taagannahay wasiirka fursad ayaan isu helnay si gaar ah aan uga wada hadalnay arrimaha ahmiyadda
iyo hortabinta mudan faylka aan ku kala wareegi doonana iyadoo qoraal ah ayuu halkaa ku jiraa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waa mahadsantiin.